kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka bandhigga oo aan toos idinkaga soo gudbinayno xilligan istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada London. daawadayaal barnaamijkan waa barnaamij aynu ku falanqayno hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee ku soo kordha xaaladda dalka Soomaaliya. barnaamijka qodobada ugu waaweyn ee aan maanta ku lafaguri doonno waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo goobo ka tirsan magaalada Muqdisho kulamo ku leh iyagoo qaarkood isku ballansaday inay wada qadeeyaan, waxayna u muuqataa inay sameynayaan isbahaysiyo cusub oo ay kaga soo horjeedaan xukuumadda cusub ee uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xasan Khayre. waxayna ballan qaadeen qaarkood marka ay xukuumadda timaado baarlamaanka in ay ridi doonaan oo ay diidi doonaan codkana aanay siin doonin. haddaba siyaabo kala duwan ayay xildhibaanadu arrimaha uga hadlayaan. qaarkood waxa ay muujinayaan in habkii awood qaybsiga beelaha meel looga dhacay, halka kuwo kale ay sheegayaan in ballamo horay u dhexmaray iyaga iyo madaxda qaranka looga baxay, halka kuwo kale ay ku doodayaan isbeddelkii lagu doortay madaxweyne Farmaajo codkana lagu siiyey ra-iisul wasaare Khayre in aysan ahayn wixii ay ka filayeen xukuumadda lasoo dhisay. haddaba qaybahaas kala duwan iyo sheekadu siday u socoto iyo wararkii ugu dambeeyay wariyaasheenna Muqdisho looga soo dirayaan oo la leeyahay in xildhibaanadu ay marba marka ka dambaysa sii kordhayaan kuwa doonaya inay ka hortagaan xukuumadda cusub. haddaba arrintaa ayaynu barnaamijka si weyn ugu falanqayn doonaa. barnaamijka waxaa igala qayb gali doonaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo lagu magacaabo xildhibaan Maxamed Saciid Cabdullaahi oo toos ugu jira qadka isagoo jooga magaalada Muqdisho, loogana warrami doona sida ay Muqdisho wax uga socdaan iyo kulamada xildhibaanadu ay halkaasi ku leeyihiin. waa mar kale iyo daawadayaal barnaamijka bandhigga. dhowaan ayaa ahayd markii uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre golihiisa wasiirada oo muddo ku dhawaad bil laga sugayey 26 wasiir iyo weliba waxa uu magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiir ku-xigeenno iyo wasiiru dowlayaal. haddaba magacaabistaasi markii ay dhacday kadib mucaaradad fara badan ayaa ka imanaysa dhinaca bulshada Soomaalida iyo qaybaha kala duwan ee xildhibaanada, iyadoo dad badan oo taageersana ay muujiyeen taageeradooda ay ku taageerayaan xukuumadda cusub. si kasta oo arrintu ay ahaato, iminka waxaa la leeyahay dhaqdhaqaaqa ka dhanka ah xukuumadda oo ay wadaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si weyn uga socda magaalada Muqdisho, iyagoo kulamo qada ahna ay meelo kala duwan xildhibaanadu ay ku yeesheen. haddaba intaynaan barnaamijkeenna bilaabin, waxaan jecelahay inaan idiin soo gudbiyo xildhibaan ka tirsanaa baarlama ama ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo la yidhaahdo Idris Cabdi Dakhtar. waxa uu sidoo kale Idris isu soo sharaxay doorashadii ugu dambeysay ee guddoonka baarlamaanka oo looga adkaaday. haddaba xildhibaanadaas ayuu sheegay qaybo ka mid a inuu afhayeen u yahay shir jaraa'id ayuu qabtay ayuu nuqul ka mid ah noo soo diray TV-ga Kalsan. bal waxa uu ku doodayo xildhibaanka uu ku ballamayo in xukuumadda markii baarlamaanka la siiyo la keeno ay codka u diidi doonaan aynu xoogaa ka daawano. alxamdulillahi rabbil caalamiin. shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay magacaabista maanta ra-iisul wasaaraha uu magacaabay golihiisa wasiirada. annaga haddaan nahay maxaa lahay qowmiyadan digla mariflaha waxaan wax ku qaybsan sideedaba waxaa wax lagu qaybsanayay awood qaybsi. awood qaybsiga aan wax ku qaybsanaynay habkii loo qaybsanayay maxaa lahay kalama tashan xildhibaanada. waxaad arkaysaa liiska wasiirka markaa fiirisid xubnihi annaga aan lahayn iyo wasiiradii iyo habkii loo qaybsan lahaa si qaldan ayuu u magacaabay ninkan. lama tashan xildhibaanadii, lama tashanin maxaa lahay guddoonkii baarlamaanka,
حتى قدومها برلمانك أستجع وحي فدرالك نسول وواه وميدان ديجي المرفلو أود قيب سيحان حتى كلمات شنين وحواي أستجع كليجيس يقولوين دانات جارة كوضع بحيان أي سلطشتين على ليس على سوسمي ليس كاسن ليس نوع أنتو ما يما بحب صمالي أود قيب سيحان 4.5 وحو قيب سيحان 4.5 كين وحلو قيب سيحان وغو ما قيب سنين وزيري أو أن تيال لهان أيو سيقو ميدان ديجي المرفلة taasan ka soo horjeedna anaga waxaan matelin waa shacabkeena waa shacabkii hadda waxa waxay waa ka dhidhiyeen arimahan hadda liiska la sameeyay shacabkii aan haysto waxay leeyeen maxaa la lahay anaga nooma cunto maysto arintan uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha ilaa 2020 laga gaarayeen awood qaybsi wax lagu qaybsadaa awood qaybsi laguma qaybsanin qabiiladana lama tashanin xildhibaanada xataa lama tashanin qaarkood xataa waxaa loo diiday albaabkiisa inay ka galaan waxa jirto xataa gudoomiyaha baarlamaanka oo ahaa awoodii labaad ee Soomaaliya ugu sareysa xataa lama tashanin marka ra'iisul wasaaraha arintan waa ku degdegay liiska wasiirada waa aragnay uu soo saaray annaga hadda waxaan ku mashquulsanay annaga xildhibaano badan bay dhawaan joognaa xaalad adag ka jirta bay dhawo maanta waxaa soo gaaray 320 qof oo kasoo barakacay deegaanada shabeelada hoose kamid ah diinsoor iyo qasax dheer dadkaas aan ku dhex jirna dadka xataa oo asaga wasiirnimada oo liiska ugu soo daray dad u qalma maaha dad aqoonteedana lamaha qof walba professionkiisa in lagu qaxismeeyo haddana sideedaba maxaa la lahay wasaaradda maaliyadda waxaa iska lahaa waxaa waaye oo midan digil mariflaa iska lahaa qofku doono oo xildhibaana u qalmo aqoonteeda in la siiyo ahad waxaa maxaa la lahay lama siinin wasiir wasiir qoloyinka kale waxaa waaye wasiir waxaad arkaysaa qabiilo badan oo wasiirin loo kordhiyo arkaysaa dadka se wax u wada qaybsadeen waxaa waaye waxay wax ku wada qaybsadeen markay deegaanada joogeen awood qaybsiga ku qaybsadeen awood qaybsiga ay ku qaybsadeen looma tixgelinin 4.5 looma tixgelinin awood qaybsiga looma tixgelinin markaan liiskaas oo hadda lasoo saaray golaha wasiirada annaga waa kasoo horjeednaa ka qowmiyad ahaan aniga keligay maaha aniga waxaan ahay afayeen oo 61 xil dhibaan oo ka socda maxaa la lahay qowmiyadda digil mariflaha oo hadda shir u socda markaan wixii jawaab ah waxaan bixinaynaa maalintii la horkeeno golaha shacabka ayaan ka bixinaynaa arintaas waa arin lagu degdegay haddana dadka la magacaabo dad oo xaaladda hadda taagan waddankan dhibaatadiisa samata bixin karna maaha ummaddan waxay u baahan tahay badbaado u baahan tahay maxaa waaye waxaa dad lagu keenay dad ay maxaa la lahay ay xiriir wada lahaayeen ama saaxiib ay ahaayeen ama isku difo yihiin ama isu dhow yihiin ayaa waxaa iska dambeeyey waxaa waaye xaaladdaas annaga ma anfacayso inaan qaadanno waan sugaynaa golaha shacabkan ku sugaynaa waa qaadacnay haddaan nahay xildhibaanada qowmiyadda digil mariflo jawaab kulanna waa ka bixin doonaa haddana waxaan ku sugaynaa maalinta aan sixintaha ayuu arki doonaa jawaabta uu ka heli doono cid ula tashtay male xildhibaan lama tash xildhibaanada qaarkood albaabkiisa kasoo reebay dadka ays yaqaaneen oo asaga isgaranayaan me dad kale xataa albaabkiisa ma gelaynin awlaaba ku qaldanna annaga waxaan u malaynayn in ummaddan uu samata bixinayo ra'iisul wasaaraha uma eka nin samata bixinayo waa tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa xildhibaan idris cabdi dakhtar oo sheegay in uu afhayeen u yahay ku dhawaad ilaa 61 xildhibaan oo uu sheegay dhammaantood inay kasoo horjeedaan xukuumaddii la dhisay shalay ee uu magacaabay ra'iisul wasaare khayre haddaba sheekada aada bay u soo kordhaysaa ku saabsan xildhibaanada arrintaa doonaya inay diidaan inkastoo la leeyahay xildhibaanada golaha wasiirada ku jira cusub iyaguna waxa ay dadaal ugu jiraan inay saaxiibadood ku qanciyaan in xukuumadda aan laga hor imaan oo codka kalsoonida la siiyo si kastaba ay tahay muqdisho ayaa iminka aada isha loogu hayaa iyo dhaqdhaqaaqa xildhibaanada ay samaynayaan sidaan horeydii kugu sheegay barnaamijka waxaa marti iigu ah xildhibaan maxamed saciid cabdulaahi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya oo iminka toos ugu jira khadka isagoo jooga magaalada muqdisho xildhibaan maxamed may maqlaysaa aada iyo aada nadaara waa tahay xildhibaan warbaahinta aada waxay u hadal haysaa xildhibaanada inay aruursanayaan oo ay ku sugan yihiin qaar ka mid a hoteelada magaalada iyagoo saaxiibadood ku qancinaya in xukuumadda la diido qadana isugu wacday arrimaha maxaad kala socotaa maadaama aad xildhibaanada ka tirsan tahay muqdishona aada ku sugan tahay بسم الله الرحمن الرحيم اللهم وفقنا ما هو خير لأمتنا مركوري
إلهي ومدى الصوماليات إبادة ديراتي كبد بادي إن شاء الله ولا الوحوين مدحوينها دولة فدرال كصوماليا هي رئيس الوزارة دولة فدرال كصوماليا لبضبا وحوين لم تجوغو مالين تيرون أهانتي آن ديه الهين والغهر إيمانا يا لكن وحان أمين سنة مانتظن إن دولة دن أو سيدات لسعود مدحوين هذا وبرلمان كدالي رئيس الوزارة هنا لما عددك برلمان مركز فديي اسكوه راعي إني أنسحيان وحان أمين سنة كله هدي جيران قروبيو شرر سمين إن أي وحن أي طبان عيان إني جيران وحادنا أكتهي إن قولها وزيرة الله سوى مقعاوي وقف والبوسن إسكار كريم وقف والبوسن إسكار كريم وقف والبوسن إنو كمد نقضة لكن حقائق جيران جيران سيد حلبان كي هري هبدا ماشي كهد لأيي وكشيغي حقائق ده جرته وحي تهي رنهانتي وحاقات ونكسنا لها إن وقت بدن لسيو إن لتشي باحسن لسميو أيضو أن أمين سنة مدح ده سري مدح وينها إي رئيس الوزارة إن إنت كران كودا هاي سميين وساعة عدد دم بهبين كي حتى إي شقين هاين دادال كودن وها دادال آد وين أيضو أمدو دن لو دقن عين كرين لكن أبو يران داد كي ده للي دولة دن ما أنت ماشي تاغن حلو دبانا دي كي واح لو بلان قاضي وان دي بلانتي لأوفيون واي اما كي كلو محان إراهداي إشيغان اي مستبان ايو ان قيبتي اي كولا هايين قولاه وزيرة دا ان وحو لغسين ان وحا إلا قد بوناير ان انت ان ارين كاني بلان كووسان إمانين ان دي هوية دي داشي مدحوينها اي رئيس الوزارة ان مركواري لالا تشادو تشي غازن او نغدو تشي وافيا ان وحان امين سنة ومد الصوماليات وحي كنو شاي ما انت فرحب isbeddel kan yimid farxad ayaa lagu soo dhaweeyay geeska gees Soomaaliya oo dhan baa u farxday annaguna baarlamaanka hadaanahay waxaan ka tarjumnay rabitaanka umada Soomaaliyeed mar hadii rabitaanka umada Soomaaliyeed uu noqday madaxweyne farmaajo raisul wasaarihiina baarlamaanka boqolkiiba boqol uu codsiiyay waxa la filayo waxa weyn hadaanu nahay baarlamaankii umada Soomaaliyeed matalay in dawladdu uu soo dhisay raisul wasaareena Xasan Cali Khayre uu si waafi ah ugu yaraan hadduusan ummadda Soomaaliyeed oo dhan uusan arki karin oo sidaan la socono in xitaa baarlamaanka ilaa shacabka bay matalayaan in qof waliba si loo eego la qanciyo si maanta waxa dhacaya oo maxaa rada isgurubaysiga iyo isutagtagaasi aan u dhicin ummadda Soomaaliyeed diyaar uma ahan waqtigan la joogo khilaaf iyo dhibaato iyo rafaad cusub waa ummad daashay ummadda Soomaaliyeed maanta waxay ku nooshahay dhibaato gaajo maxaa niraahdaa biyo la'aan dowladda Soomaaliyeedna waxay waajib ka saaran in focuskeeda uu noqdo maanta sidii ummadaas loo badbaadin lahaa khilaafaadkan siyaasadda ee maanta halkaa ka jirana anigu waxay ila tahay in maxaa niraahdaa mid loo baahan yahay uusan ahayn oo haddii dowladdu ay avoid garayn lahayd وكاي حلبان محمد سعيد عبد الله وركا وجود بيه وحشيجا يعني حلبان ندو هنا بقول كسي لويهين او اسقروا سنة يا او ديدا حكومة عصب هذيك قار كم ذا حلبان ناس ملا مسارتين وصاحب بدا برلمان كوري ترتان ما ميس وريستين وحقوين اي كعبان يا محيطاي nadare arintu way jirtaa hadda meesha ee villa hargeysayba ay xildhibaanada badankood ay joogaan anigu sidaan arkay anaaba ka imid meesha xitaa waa wax run ahaantii ku xanuuntinaya annagoo hadda dowlad rajadii ummadda Soomaaliyeed ay ku lahayd oo dhan saas ay tahay dadkii ummadda Soomaaliyeed matalayay inay maanta ay isugu yimaadaan shirar badan kalo ay qaban lahaayeen inay isugu yimaadaan in dowladda maantadan ay ka eed sheeganayaan oy leeyihiin lama tashanin marka sidaas darteed shirarku way jiraan kooxo way jiraan anigu waxaan aaminsanahay in ay maxaa niraahdaayey baarlamaanku iyo dowladda sida ugu dhaqsiyaha badan arrintan ay tabanayaan xildhibaanada qaar badan baa jiro tabanayo leh aniga ballanqaad baa lay sameeyey anigu waxaan aaminsanahay in golaha wasiirada qof walba oo baarlamaan teri ah inuusan soo geli karin laakiin dadka qaarna waxay ka sheeganayaan leeyihiin tayada maxaa lagu xushay dadkan la soo doortay waxaa lagu xushay maxay yihiin ma koox baa lagu xushay
ما وحى لقوح الشيء تيا أخواني تبع لقوح الشيء تدك ما كقفل يقوان قوس ربعين عيا وحى قوس شيء لكن حقيقة ما يصير تستوحي تاعي إن وذا تشجي بعنا يوم الدسام عليا مسج برلمان كا فدر الكسوجي إن يدعن ضدنا أي وحش شيء جنا يام شيء تان كاسن اللي جت مد ويا هاي قار أنت كلامنا ده أنا قوس ده إلى تاعي مر بعد وحش شيء ترى وإن استنعسية إلا فريستا إن دولة وقت أي سيسو أرنتني إن لحلي حتى هدي أرنتو أي كانتو إن وحن لطبنا يو لغا لفيري ديب لفيري ديب لا إيغو عنقو بارلمان كسوماليا بارلمان كي أمدن وردن أسعب سيويان هدير نوحن أمين سنهي إن دولة دولة دن تميد أي أيغا هرمود كأهادان بيهي وحكينا يا خلاف كان وحا ويان دا دولة ديون سيدي للربي أيه وسيدي شجعان آلين، بلامذي لقى علينا أن لقى خنعين، يسلم رهان تاسنا، محمد رهذاي دولة نهار تسد مذحوين محمد عبد الله فرماجو شجعي، والدولة برلمان كنت يسوق شجعي دبوه شيسين يدبوه اسم بدير ويهاي، أنا هو سود وينينا إن سماليا، ولقي لغتك سنة الله صعد في خلافات نوع ولبنا وكجري، ما أنتظرنا دبوه شيسين تاسي. وحي كبلا من يساد دولة دحذيرة هذه قليه شرع الدجنتة هي قليه فلنتة أيان وضع حدلين مثل consultation كي الله بحنا أيان سمينين لبعتدو انتان كلي كما إكاني سيسيدة يلتاي دولة برايس كيسا بيكنا يرى ووضع صوماليا لباباس حلدبان ورر أيا صوبح أيا وشيغ يالالي هاي سيدة حلدبان كي آن عدكي سيسيدة إني كاوري وشيغ يي إنان لالتا شنين قدومي يا بارلمانك محمد شيخ عثمان جواري هذا الكلام وحا كتري فيلا هرجيسا ان حلدبانو اي سوغو يمادين ملدي كرا قيب ايو كيهي جواري لفتركيسا حلدبانادن ديدن حكومته ما دام حقي اي اد كاي سوغو دوايين وكميد يا يدرس تقتر اي شيغين ان جواري ان لغلا تشن اريتا اديغو اريتا ما اريتا ولا اني قدومي يا فرصد مهلين ان كو اركو مثل فكرة عن سكول دافس إنه أرينتن، لكن حقيقة ترتوى حيتاي هذا هو قابط وقابطي بارلمان كأنه هو تقنع، وماشي administrative كأنت بدل وكجرو، هل بعنا ده نمر بالبويت تجان ماشي، وما تجان إن أي سأروح سنة كوحان، سأروح شكتين أنا قل لك يا بين كوح كوحياس أروح سنة كوح كم إذا أيين أنا جوا نركي هل بعنا ماشي وشكي سنة يا دليل سن سري وحش عدان، أنا قل لك نمر بالبويت كشقين هنا. ومدى الصوماليات سيدي دولة ديدة وضا شقين لهيد سيدي محان راه داي محان داي برانجيغان فلينتا برانجيغان محان راه داي شرعي دجنتو اي مرول بيسوكو سودوان لهايان يفكر والبونسكو سودوين ينا انا سودوين واتاي حلوان محمد سعيد عبدالله حلوان دو حيسوكو جران للاقاي بلاسدح قار كدو دايا إن خير كودي أما قبيل كي متلايين أود قيب سجي وحلو قل مي ووحي أي حق أولهايين آن لسينين قار كدو دي إن إيجا شخصيا أي وحي لو بلنقاري أي وايين أي نسيدا كغهر إمانيان مركا ما داما قلاه وسير ربع أي بسن اللحظن يحوغاق ككوبان أفرتن يدور أي كسعودان بارلمانكا سو زيركا كوباد خير يوم مدحوينو ما يسان سمينين وح الدارد ويب وبرلمان كلو مبادينين مركا شخصي كستاه دور ربعيو برلمان كيقالو اما غير كيسي او وحور رادين ايو دلتي قران كسو ماشا كبح ميسو ولا الى ما اهان ارتميد كوباد ان حل دماننا ذا برلمان كوادن وين اوبيهن ان دماننا انسو ودكنين انقو سيدا اي ددك الشيغان ايان حل دماننا ذينا وح اعان ربنا وحيتا دولة داني وحي كتمد دولة محان اراه ذاي همي وين لو حيو دولة وحي اهيد محان اراه ذاي سوماليو دان وستاكتي ولينا انا من سانا اينا وستاكتين وستاكتين امد سوماليات اي نسو دوين ايان مارك اعلان تجرتا انو بو سيدا انكو فسري وحيتا لا تشيغي لو باحنا بس هذا الشيء كي لفظ بدن باجرا وارون سماعلي ما أنت قفول بو لفول بو لا لا موسيقى رمجتو لكن دتك وح شيء جانا يا وح يلاه أي شيء جانا يعني قارب كجرا دتك قار ولا قنعين كري ولا نظارة أنت أن أرنتني بنان كلا صادقين هذه حقيقة جرتاء كقص بيسا مدحوينها هي رئيس الوزراء إن أرنتني أي دسلا أي أركان سكلا أي أركان أي جرتنا وحاول أكسني
إن إنتان أرينك بناك الله صادقين ذات كانوا ضمن أي رياكشن كسمين إن الدول دي أي لطش وافي أو سيران دعمي إن أي سمي سو أي يعني وفكر كي يهي وحن كلونا من سنة هاي إن رنتي كده واجسي برلمان كا سوماليا عدد وين بقى أمتلايا وأنا من سنة هاي ضد بضن بانو متلايا برلمان كا وحل السويلو يلويدين يا وحيت هاي ضد كم حال الوحو شي كراتيريا الوحو شي الوحو لنا عايو يعني كحلبان كا محوي هاي أنا أقول إلى معهن إن برلمان وديدي لها حتى إن تبدأ لقى وضع كينا بلان قادية جرى ولا سمعي سر حلبان بضن أي شيء غنيا واحد جرى إن دولة دني سر أي كتمد أنا جوا الله سرنا دولة دني واحد كتمد برلمان كها أي كيني مدحوينه محمد عبد الله فرماج برلمان كأي أسوق وضن أنسي هي رئيس الوزراء حسن علي خيرة مرك أنا جوا حيلة هاي هدانا هاي قولي هي شعبك وحوين أمدينا أن متلينه مكان يزمك إيو أرمها أسيا أبود قيبسيكا 4.5 كا ما أنت ولي لغا ما قدر فنا هانتي 4.5 كاس أبود قيبسيكا سوماليا إلا إيو حتى أي كون بدونتي مسا أي كوه شيسي إن قاب كي وحبونا لو فليو أيا أنا قد تلاضينا إيتاي وانا سود وينينا فكر والبو أو 4.5 كاسي سيدي ليسكو أفقرتي وحو وضايا مركز سيداس ايه موديسا ان دادك حلبانو دا قار اي لحن نسيهين انوغن وحان رجينا يا رنتان انا يحل سنتو او اي انوغن مشكلة اهرن استاقي دونتا الى هدو يرادو دولدا وحان امين سنة اي حكمة دا مدحوينها مدحوين عبدالله فرماجي رئيس الوزاريهيسا او دد محان راه دا اقوان دارو له ومد الصومالية دا او ان دران سنة اي حكمة دي اقوان ليني وليهين اني كلابان دونان amma ay jiri doonto consultation kale si arimahani maxaan iraahdaa ay jidki saxda aha loo saaro waa tahay xildhibaane waa maasanta waa ku soo noqon doona intii daawadayaal aanu ku jirnay barnaamijka waxa na soo wacay qaar ka mid ah xildhibaanada oo laba u kala qaybsanaa kuwa ku hanjabaya in baarlamaanka ay sii wadi doonaan kulamada ay leeyihiin hadda hoteelada Muqdisho ilaa baarlamaanka number fiican ay ka helaan oo ay ku diidi karaan xukuumadda iyo kuwa iyaguna leh kuwaas waa kuwa dana gaara leh oo aan ka tarjumaynin baarlamaanka rabitaankiisa waxaana hubnaa in baarlamaanka aanu dhageysan doonin ragga noocaas ah baarlamaankana uu meel marin doono xukuumadda mar allaaley marka uu ra-iisul wasaaruhu keeno kana codsado haddaba sheekadu way sii socon doontaa wixii soo kordhana waan isla soconaynaa xildhibaankana waa noogu sii jiri doonaa qadka qadaraxaya siisa ayaanu ku yara hakanaynaa waa isku soo laabanaynaa bisharo ku soo dhawaada shirkadda ITS Pro kambanigan waxa loogu talagalay inay ka faa'iideystaan dadka ku dhaqan waddanka Ingiriiska gaar ahaan magaalada London kambanigan waxa uu shaqeeyaa 24 saac toddobaad maalmood waxyaabaha uu qabto waxa ka mid ah inuu ku hagaajiyo kombiyuutarka ama laptopka marka ay cilad ku timaado waxaa sidoo kale uu ku sameynayaa website hadii aad u baahan tahay inaad website yeelato waxyaabaha kale oo uu sameynayo waxaa ka mid ah logo designka sidoo kale waxyaabaha uu idiin sameynayo waxaa ka mid ah meel kasta oo aad joogto magaalada London haddii kombiyuutarkaagu cilad ku timaado waxay awood u leeyihiin inay kaa soo qaadaan oo ay kuu soo celiyaan adigoo shaqadaada wata ama xafiiskaaga fadhiya intaba haddaba la xiriir Mr. Jafet iyo Abdallah si ay kugu faahfaahiyaan shaqada ay qabanayaan kambaniga ITS Pro dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Ali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika dhaqtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah hore waxa uu uga soo shaqeeyay waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska ummada Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacdi aad naga heli kartaan Isli 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa waxaan nagu qasbay inaan Isli nimaadna waxa waa codsashadii baa badatay email badan baa yimid dad badan ayaa codsaday meeshii wad naga dheeraatay meel dheer baa degtay bay yiraahdeen hadda waxa iyo wixii ka bacdi waxaan u sheegayaa
إن أن لقيه لكره إسلي حافظة 12 ستريت مونلايت هوتيل كسور جيد كيسا هدبا دكتور علي معو أويس إيه تيم كيسا وحا أي حرونتن أغو تلقلين دادك حنونسان إيه كردقن قود أهان جيسك أفريكا غارهان دالك كينيا إيه سوماليدا إن هالكا لقود وين إيه وحا أو حرير للي يهي إسبتالوا وين أوكيا ليوروب غارهان ودنك شرملكا إستغو أسه لدونا هليست فيزها بوكانك وحلوغا قبان وايو قودها حرونتي سيئي مغالدا نيروبي سيو كالي وحا أي تيم كدكتور معو علي أويس كود ديارين يانه دي Somalia inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya wa markale iyo iskuulkii Vista Training Solutions oo xarumo cusub idin kaga furay galbeedka magaalada London xaafada la yiraahdo Wellesden Junction waxa sidoo kale loogu bishaareenaya dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Leicester inay heli doonaan waxbarashada iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions ardayda da'dooda 16 iyo 18 sano u dhaxaysa ayuu iskuulka bari doonaa maadooyinka ICT National Diploma way qaadan doonaan level 3 waxa la siin doonaa arday kasta inta ay waxbarashada u socoto 450 baan bil kasta waxana la siin doonaa laptop free ah oo uu waxbarashadiisa ku wado hadaba hamoogaanin iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions oo xarumo kala duwan ku leh meelo kala duwan imikana laga furay Leicester iyo Wellesden Junction daba wixii faahfaahin inta dheer kale xiriir Abdullah Jaamac iyo tiimkiisa idinkoo ka wici kara taleefannada shaashada ku qoran Vista Training Solution Waatay dawadayaal wali waxaynu ku jirnaa qaybihii dambe ee barnaamijka bandhigga inagoo maanta ku eegayna xisadaha siyaasadeed ee ka soo cusboonaaday magaalada Muqdisho iyadoo xildhibaano badan ay is urursanayaan kuna hanjabeen inay diidi doonaan xukuumadda cusub ee u soo dhisay ra'iisul wasaare khayre hadaba meesha ayaa ka sii wadi doonaa barnaamijkana waxaa marti noogu ah xildhibaan maxamed saciid cabdullaahi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya oo toos ugu jira qadka isagoo jooga magaalada muqdisho waataa xildhibaane mar kale isku soo noqod wanaagsan waxaan rabay inaad bal noo faahfaahiso dooda ugu badan ee xildhibaanada na soo gaarsiinayaan ka soo horjeeda xukuumadda oo ay la soo xiriirayaan barnaamijkeena bandhigga waxaa ka mid ah awood qaybsigii beelaha in meel looga dhacay sidaa daraadeed annagu liiska aan haynana beel walba intii ay xaqa u lahayd ayay qaadatay adigu arrimaha maxaad ka oran lahayd nadaara sidaad la socotid walaal 4.5 waa waqtigii lagu heshiiyey ilaa hadda iyada xitaa weligeed si perfect ah looma implement garaynin saasay tahay laakiin anigu beelaha kale geli maayo ee beesha waxaan galayaa digli miriflaha ee aniga ka soo jeedeen ka dhashay ayadoo aad la socotid hab qaybsiga loo qaybsado si mar waliba waxay ku xiran tahay qofka meesha jooga iyo siduu wax u arko anigu sida aan aragno waa marbaa waxaa la siinayay wasiirka eedoo kale digil mararna waxa weeyaan inta laga qaaday ayaa mirifle la siiyay annagoo isla beeshii ah ee laakiinse dadka reer digil oo kale mar walba ay fiirsanayeen maxaan idhaahday kursigaas mar haddii ayan iyaga baarlamaankii guddoomiye ahaan ayan u fadhin marka waxay mar waliba si dee xanuunkan soomaaliya inta badan wareeriyey si loo dejiyo waxaa mar waliba la istusayay dee hadda labadii haddii digil mirifle ay noqotay kursiga kale xige la dhihi karo waa kursiga ugu weyn waxaa la siinaya beesha kale walaasha tan beesha weyn mar walba raalli kaga ahayd marka calculationka wax badan baa iska bedelay beel walba soomaaliyeedna maanta sidaasoo kale ayay wax u sheeganaysaa anigu tusaale ahaan markaan ku siiyo haddana hoos haddaan u daadeegano beesha digil oo kale ka soo qaad xildhibaanada federaalka u gala beel walba iyadoon weli wax statisticsa aan jirin wax tirakoob aan jirin cadad ayaa jira beelo ayaa ku dulman markaa fiirisid beelahaasi waxa ay lahaan jireen accommodation la siin jiray ha noqoto wasiirnimada in ayaga lagu hormariyo kale ha noqoto maxaan idhaahdaa marka waxay ila tahay anigu qaladka meesha uu ka dhacay inuu yahay fiira dheer oo aan la siinin annagu waa aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa xukuuma kafaa'ad inay jirto xukuumad dee quality leh aad baan usoo dhaweyn laakiin waqtigii xisbiyada lama gaarin waxaa jira xikmaddu waxay ku jirtaa waqtigan sensitiveka la joogo waqtigan soomaaliya aan horey saan u sheegay madaxweynaha uu baarlamaanka hortiis ugu dhawaaqay dowladdeedu waa dowlad dib u heshiisiin dowlad dib u dhis u yiri
waxaan u aminsanahay arrimaha sensitivity keenaya in mar waliba laga fogaado inta karaanka uu yahay ayna noqoto debel walba ayadoo ka raali ah aan isu arkin in la dulmiyay mise debel kale maxaan raadahay ee ku durdurisay mise ay ku korsaatay marka walaal waxa weeyaan anigu haddaan xildhibaan baarlamaanka ka tirsanahay mar waliba waxaan soo dhaweynaynaa sidii dowladdani ay ku shaqayn lahayd sidii baarlamaankani uu ku noqon lahaa baarlamaanka sida dhabta u matela haddii khaladaad jiraanna dowladdani uu u sheego isla mar ahaantaasna wixii laga xallin karana baarlamaanka iyo maxaan iraday xukuumaddu ay xalisodooda kale ee xildhibaanadan dowladda kasoo horjeeda aynu soo gaarsiiyeen oo codkii idris dakhtar ee aan sii dayna ka mid ah waxay ahayd in ra-iisul wasaaraha uu xildhibaanada intooda badan xafiiskiisa ka celiyey oo aanu qaabilin la tashina aanu la samaynin ilaa in yar oo isagu ay isku wanaagsanaayeen mooyaane marka taa ma u aragtaa inay saxan tahay waayo ra-iisul wasaaruhu xildhibaanada hadduu ku mashquulo debeelihii iyo dadkii kale iyo waktigiisa oo kooban goormuu qaabilayaa walaal nadaara waa runtaa run ahaantii waa caado run ahaantii soomaaliya anigu xitaa waxa weyaan mararka qaar waan ka fogaanaa runtii intaan ka fogaan karno xildhibaanadana waa sida la sheego xildhibaanku hadduu halmar uu tegi lahaa uu ra-iisul wasaaraha waqtuu siin lahaa in xildhibaanada kale uu arkana way ficnaan xildhibaana waxaa jira runtii meesha u badanoo jooga way jirtaa ra-iisul wasaarahana waqtigiisa waa kooban yahay laakiinse taasi qadiyaddu ma ahan qadiyaddu waxa weeyaan markii la samaynayo group group baa xitaa loo arki karaa xildhibaanada xildhibaanada waxa weeyaan ayagoo maxaan irahday ku tiri loo arkaayo qaybta dhalinyarada noqoto qayb la habeenka asigoo bilaabay anigana aan ku ammaanayo bilaabistiisa laakiinse waxaa muuqata in arrintaasi dhammaan ayaan wada gaarin maalmihii dambena way jirtaa in ay xildhibaano ay meesha inay tagaan ay rabeen oo laga yaaba in maxaan irahday madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii wakhti ay kala tashanayaan ay qaadanayeen anigu mar walba waxaan taageersanahay in arrintani ay maxaan idhaahdaa ay noqoto mid aan lagu degdegin oo laga fiirsado xildhibaanadii shacabka matalayeyna midkan in la qanciyo anigu ilama ahan in xildhibaanadii shalayto madaxweyne farmaajo keenay oo shalaytana ra-iisul wasaarihiisa abruuf gareeyey inay marnaba xukuumaddan ay ka hor imanayaan waxbaa jira waxbay tabanayaan tabashadaasina waxaa laga yaabaa in wax yar oo ay ahayd in lasla socodsiiyo aan lala socodsiinin anigu khalad baan u arkaa arrintaas inay maxaan idhahdaa kii wax loo ballanqaaday ee ballanta loo oofin waayo in la yidhaahdo warniyow dee arrintu sidaasay u socotaa waddankan xildhibaanada sanadkan yimid waa xildhibaano waddanka jecel shacabkana way matalayaan isla mar ahaantaasna waa xildhibaano run ahaantii anigu ammaan iga mudan iyaguna waxay maanta mudan yihiin in xitaa haddii ay suuragal noqon weyday in intoodii dhan la wada arko in loo sameeyo wakhti midkii mise intii gruub ahaan la qancin lahaa la qanciyo intii wax walba ay banaanka imaanin oo sidani ay dhicinoo gruubeysi cusub iyo xasaab cusub hadda la samaynin taladeedu waxay tahay in fadhiga la badiyo in tashiga la badiyo dowladdana bal aan isla aragno meeshii lasla dhigi lahaa waa wax arrin u taala baarlamaanka iyo xukuumadda waa tahay xildhibaane gabagabadii ayaan maraynaa dad waxay ku talinayaan in ra-iisul wasaaraha aanu ku degdegin in baarlamaanka uu geeyo wasiirada ilaa la tashiyo saman badan uu sameeyo xildhibaanada wax cabanaya uu la kulmo halka kuwo kalena ay ku talinayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo geeyo baarlamaanka maadaama waddanka xaaladiisu ay faraha kasii baxayso dowlad loo baahan yahay si looga badbaado dhibaatooyin kale oo waddanka ka dhaca iyadoo isbeddelka dad badan ay ka faa'iidaystaan marka adigu dhinacee ku talin lahayd oo aada isleedahay haddii sidaa uu maro ra-iisul wasaaruhu xukuumaddiisu kalsooni way ka heli kartaa baarlamaanka walaal sidaad la socotid madaxweynaha markuu ra-iisul wasaaraha soo magacaabay shan iyo toban maalmood siiyey runtii shan iyo toban maalmood ku filnaansho dadkii oo dhan lala kulmayana horta wayna ku filnaan kartaa haddii sida wax loo qaabaynaayo ay ahaan lahayd in tashiga xildhibaanada lala tashaday ee mid waafi uu noqdo hadda dhibka jira waxa weeyaan xildhibaanadii oo weli wax sheeganaya marka anigu waxaan dhihi lahaa dowladii hore lasoo dhisayay bila ay bil bay qaadanaysay haddeerna waqti weli waa la haystaa lagu wada tashado golaha shacabka iyo golaha dowladda xukuumaddana dee iyagoon meel wax laysla saarin guuxaan jiro la daminin
إنا محن رضاي لهركين المشا جوحني جوح هو نعكسن ما أهن ومدة الصومالية جوح دولة دنا هاد مانتا ودت كوردن أي كفر حسينين أي كبلوا هادنا برلمان كلي رادور برلمان كلي هادنا بلابا يقص أنا هو مرة بنا برلمان كنا برلمان واحد قصي ما أهن سلنا من سنة واحد كلي حبناها هذا إسرائيل سنة أنا بسيط إلى تحي فكر كود ويهي ورتشي على بضيعه وحيلا عن تمانين أنا لا دقيستو كي وحلا بلن قاضي الفلم وين بالحلا كان حيو هل يراد ورقرنت السنة أنا قل عادي أنا قل السنة إن لا نقصي وينو سوري قلويسي إلى مرة أهن إن حلبانا ذني أيهين حلبانا محان راه ذاي أن فهمينين حلبانا ذنو ما أنت قلها شعب قد ديار بيويه وردتك شريطه أمد دامتلي حد يروحي ديار ويهين دولة دا مدحوينها يريز الوزارة بإني بغول كيبا بغول ما شقيان لكن سد دولة دوا إني دين عيدك بلوضا حدا قوحن بلوضينا إن أي كتب التكتب وحيالها الله تبانا ينا أي محاني راه ذا حلو راه ديسو إلهي دوي راه ذا وقت أحل بانا وما سنت هاي داود يالو حانو سوق أرني قبقب ذا برنامج كا وراركي وقدم بي حل بانا ذا إسعر الصنية sidaan hadda idin sheegay hadana aan idin kugu celinayo waxay sheegeen in tiradoodu ay imika 100 si dhaaftay iyagoo isku balansaday qaar kamida goobaha Muqdisho hoteelada si ay u ururiyaan xildhibaano kale iyagoo wacad ku maray in xukuumadda hadda jirta hadaan wax laga bedelin ay diidi doonaan halka xildhibaano kale oo ay horseed u yihiin kuwa ku jira dawladda iyaguna ay olole dhankooda wadaan sidii saaxiibadood ay ugu qancin lahaayeen in codka kalsoonida xukuumadda la siiyo haddaba xiisadda ayaa sii kordhaysa magaalada Muqdisho wixii warare oo arrimahan ku soo kordhana waan idin la socodsiin doonaa waxaa barnaamijka marti loogu ahaa xildhibaan Maxamed Saciid Cabdullaahi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho ayuuna toos inoogu waramayay isagoo jooga حلواني وكسلام يا عاد بابو ما سنتها هاي سيدة عاد برنامج كان نوغاق بشي وحان رجينا يعنى ندعين ومدى الصوماليات لباتدن يكو جستوي كبحضو إلهي ندعي هادا لباتدن عبارتي إنو كسمة بحيو إن شاء الله دولدن دولد لقا وضا تشضين النخبتو دولد ومدى الصومالية ضد المتشه إن شاء الله تعالى وما سنتها حلواني برنامج كي وانقين تانو ندارا يا ذي الله سعسيني فرسمدنا وحا وها عبد الفتاح شروع انتهى البرنامج كله من الكوكو ما ينص إذا أيونا بتقلي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika dhaqtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah hore waxa uu uga soo shaqeeyay wadamada Jarmalka iyo Ingiriiska ummada Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego inaan bishaaro u bishaareeyo إنن حد وحي كبعدي أدنجه اللي كرتان إسلي 12 ستريت مونلايت هوتيل كسور جيت كيسا وحن وقص بي إنن إسلي إن ما ظننا وحوى عطشة شديبة بضطي إيميل بلن بايمت داد بلن أيا عطشة ماشي ودنا غير ديراتي مال دير بدكتي بيرهدين حد وحي وحي كبعدي أو حان وشيغيا إن أن لاجيه اللي كرو إسلي حافظ دا 12 ستريت مونلايت هوتيل كسور جيت كيسا هدبا دكتور علي معو أويس إيه تيم كيسا وحا أي حرونتن أغو تلقلين دادك حنونسانا يا إيه كردقن قود أهان جيسك أفريكا غارهان دالك كينيا إيه سومالي دا إن هالكا لغود دوين يو وحا أو حرير للي يهي اسبتالوا وين أوكويا لا يوروب غارهان ودن كشرملكا إستغو أسه لدونا هليست فيزيها بوكانك وحلوغا قبان وايو قودها حرونتي سيئي مغالة دا نيروبي سيو كالي وحا أي تيم كا دكتور معو علي أويس كود ديارينا يانه دي أجوكتو قودها دالك سوماليا إني كاغا شقيان سيدي أي كوغو سوصاري لهايين في زوين آت كسو بوغطو حرون تيشا مغالة دا نيروبي إيد دالك كينيا ومركلة إيه إسكول كي فيستا ترينين سلوشنس أو حرومع صوب إذن كاغا فوري
galbeed ka magaalada London xaafada la yiraahdo Wellesden Junction waxa sidoo kale loogu bishaareynayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Leicester inay heli doonaan waxbarashada iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions ardayda da'dooda 16 iyo 18 sano u dhaxaysa ayuu iskuulka bari doonaa maadooyinka ICT National Diploma way qaadan doonaan Level 3 waxa la siin doonaa arday kasta inta ay waxbarashada u socoto 450 pound bil kasta waxana la siin doonaa laptop free ah oo uu waxbarashadiisa ku wado hadaba hamoogaanin iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions oo xarumo kala duwan ku leh meelo kala duwan imikana laga furay Leicester iyo Wellesden Junction hadaba wixii faahfaahin inta dheer kala xiriir Abdalla Jaamac iyo tiimkiisa idinkoo ka wici kara taleefannada shaashada ku qoran Vista Training Solution Bisharo kusoo dhawaada shirkadda ITS Pro Kambanigan waxa loogu tala galay inay ka faa'iideystaan dadka ku dhaqan waddanka Ingiriiska gaar ahaan magaalada London Kambanigan waxa uu shaqeeyaa 24 saac toddobada maalmood waxyaabaha uu qabto waxa ka mid ah inuu ku hagaajiyo kombiyuutarka ama laptopka marka ay ciladi ku timaado waxa sidoo kale uu ku sameynayaa website haddii aad u baahan tahay inaad website yeelato waxyaabaha kale oo uu sameynayo waxaa ka mid ah logo designka sidoo kale waxyaabaha uu idin sameynayo waxaa ka mid ah meel kasta oo aad joogto magaalada London haddii kombiyuutarkaagu cilad ku timaado waxay awood u leeyihiin inay kaa soo qaadaan oo ay kuu soo celiyaan adigoo shaqadaada wata ama xafiiskaaga fadhiya intaba hadaba la xiriir Mr. Jafet iyo Abdallah si ay kugu faahfaahiyaan shaqada ay qabanayaan kambaniga ITS Pro.